وين سرعنا هنا ان صدح سؤالات من سرعنا هنا صدح سؤالات مركي كجواتو مر لواد بان ديك اللي تفصل على بنيا من تينا قصة مس أصيب بالار سكن بني جاجا first question وا second question ما مجعلان لهد إن يعني مركوض إنك طبعا في جبل أنا كقبنا لحد عليه ولنو جرتو مجعلان لهد إن وبحية غوض إنك أولي هاي إن يعني أسمى سيد بيرو سال أحد ميجاس مكو جرا أو ودنك ودن ولي بأو بحقوني أولي هاي ودن السلام إن أنت نقدر تسدو فين تيس كينا إن يعني نسمى labada su'aalood aan ku weydiiro still investment tiga investment tii ma ku samay rabtaa business kaad oo magu furan yahay wili oo ina si balaarisa ah dad kale aan uga faa'iideeyo talabaado ah ma rajaynaysa ubaxyada wadanka baxina ma kala taqaana aanba ma rajaynaysa ina beer u abuurto like that mise only waxyaabaha naga shisheeyay un inaan oo keento aan rajaynaysa umar wal baadina anshuur iyo ganaax ku saaraado second wa dam sab tabaan liirada magaalada waa u baxay meel uu san gaarin ma jiraa aminsanahay is tuhayna yaani price ki soo ayo ha ku dhila ma jeceshahay inaad ayaga naftirkooda wax ka bedesho price kaaga for the future sees uga dhaadhici rabtaa yaani inaad xeedinto xeelad inkastoo su'aalay badan yihiin maanta barnaamijka aad qayb galo laakiin waa maasantahay een qof labaad haga wiilasho wareegtay bismillaah magacaygu waa abdulkariim ani waxa ka mid ah macaamiisha oo marka ubax sida gaarka u isticmaalo kuna xiran sidoo kale Zahra si wanaagsan u garana waa la socday markii barnaamijkan ama programka ay bilaabaysay dadku wali waxa kamid ah fikradaha marka ayda u soo bandhigto marka talooyin ka siinay waxa marka qabaa la su'aal oo kooban su'aashku waa waxa waa maadaama Muqdisho hadda business kan uu ka furan yahay oo laba xarun ku leedihiin qorshahaamada ku jirta in barnaamijka ay geysan gobolada dalka sida Baydhabo Kismaayo iyo galmudugo kale taa waa su'aal su'aashii labaadna waxa ay tahay maadaama dhalinyaro fara badan oo baxaan ee diyaar u yihiin inay iibsadaan waxa suurgal ah in xogaa qiimo kale uu qaali u yahay ama laga yaabo markaas dad qaarkood inaanay heli karin marka nooc markaas ay xiseenayaan marka ubaxyada ay iibisaan ma ubaxyo fara badan oo kala duwan oo marka qofka dooqa asaga u roomeysh uu ka heli karo miya ama waa nooc gaar ah aad ma tan yahay hal qof oo kale si ay isku raacsato jawaabaha saaxiibkaas aad codsaday bismillah adoo maadsantiin saddexaad su'aalood bay israacinaysaa hay wax kasto waa maadsantahay deeq abaayo maxaa la dhahaa udug meesha aad ka rabno waxa waa in muqdisho kaliya ku ekaato ma haddayna hore waa u sheegay
waxaan rabnaa inaan maxaa la dhahaa Soomaaliya dhan inaan wada gaarno oo haddana waa badnaa qorshaheeda ee maxaa la dhahaa hadda xarun labaad aan Muqdisho kaliya ku leenahay intaas sii ballaarin oo maxaa la investmentigana sanadada soo socdana maxaa la dhahaa inaan sii weyneyni waa rajaynayna insha Allah taasna waxaa waariyadeena waaye aad aan u mahadsan tahay su'aashu islaayd haa marina deeqa su'aashada labadaba iyo aboo isagana way isleedahay marayna dhanka beerta waay ee maxaa la dhaa wax walba markii la bilaabay waxa fiican inoo stage stage in lagu bilaabo hada dadkeena u wax fresh inay gataan waxa waaye maybe inay dalada markay safraan inay arki jireen yaani beera la sameeyna markii la dhahay investment weyn wax badan u baahan tahay dadkii oo ka seenin in oo maxaa la dhaa riskigaas weyn la qaatana aad ay u adkeed hada barashadii waa ka soo gudubteen insha Allah waxa rajaynaa taasina inaan ku tagno maxaa la hoosheedana waa wadnaa sanada socda insha Allah inaan gaarnaa rajaynaa braysku waa fahmi kartaa wax markii wadanka la laga keenay cashuuraadkii waxyaabaha saaran ee kostiyo tiro badanaa saaran insha Allah isagana inaan dhinaa isku dayeyna wax walba la keenayna waa ogtiin waxa taxiga saaran iyo wadankii aan joogno maxaa la dhahaa rentigi wixii dhana wada dul saaran anagana culays kala la saaran insha Allah waxa rajaynaa isagana inaan oo maxaa la dhahaa dhankaasna fiirin doono Abdulkareem aad uma hadsantahay Abdulkareem waxa waa safarkan isagana qayb uu ka ahaa waxyadeena kaliya fresh flower aanaga iibina oo branding noo ah maxaa la artificial flower magaalada dhan ay wada taala taasna waxa waaye ina oo wax dadkii ugu duunaado oo unique ah keenay ahad oo udugna sababta hadda oo iyadoo hal sano jirto oo magaaladii oo laga aqoonsado taas ay keentay iyo waxyaabo kale gibtiyo kale iyadana way jiraan oo gadno laakiin maxaa la dhahaa brand keen anaga waxa waaye wax dabiic ah waaye and thank you very much and su'aalaha and saddex su'aalo kale programka aan ku soo xirnaa rabnaa and saddexda qof oo ugu dambeeyso haye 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 bismillaah kali waxaan weydiinaa laba su'aalood su'aal wixii ku saabsan tahay dhanka investmentiga ama maalgashiga dabcan ganacsi markii la awuraayo wuxuu leeyahay caqabado fara badan adi ahaantaada marka businesska aad fureysay raja intee leeg ayaa ka qabtay maadaama dhaqaalaha aad ku fureysid oo ah dhaqaale ay helistiisa aad u adkayd shayga la iibsanayna in dadku iibsadaan ee magaalada ay ka ahayd wax gariib ah qof walba oo ka heebaysa oo ka heebaysanay rajay intee leega ka qabtay inaad dhaqaale ka sameyn kartid talabaad waxay tahay maadaama laba xarumood aad ku leedahay magaalada Muqdisho dabcan waxaa jira dad u diyaarsan in ay hadii maalgashi uu ka furan yahay maalgashanaya gobolada dalka gaarsiinaya suurtagal ma tahay inaad furto sheer si dadka ay kuula sheer garoobaan oo ay maalgashiga dhanka maalgashiga kaga qayb qaataan waan filayaa saaxiibkan laba su'aalood buu qaatay su'aasha u dambeeya waxa jira asxaab aan hadalka ka yar cabsada saaxiibada kuu dhow ee aftaanka wad u dhiibanaysa waxa aad su'aal qabto ugu horreyn waxaan salaamayaa waxaan ku waan baleenaa businesskaaga tan labaad waxaan tahay su'aasha rabo inaan ku weydiiyo hadda businesska aad sameyso sida ay la tahay waxa taa gabad ugu horeysay businesskan ka hirgelisa dalkeena Soomaaliya khaasatan magaalada Muqdisho sidee kugu soo gashay adoo gabar dhalinyaro ah in markii ugu horeysay adigu haddana heerkii jaamacadeed aad soo gudbisay fikrad inaad ka ganacsato flowerka khaasatan fikradaha dadka isku wada mid ma aha fikradaas qofka badan sidee kugu soo gashay ama yaa kugu dhiirigeliyay inaad ka mid noqoto businessyada dadka dalka Soomaaliya soo gala qasatan adoo gabar ah marka waxa rajaynayaa inaan nooga faa'iideysto insha Allah aniga halka su'aal u dambeeyay raacinaayo insha Allah waxaan weydiinayaa maadaama dhamaanteen baan dhalinyaro nahay dhalinyarada inta ugu badan magaalada Muqdisho
intii aan ku sugnaa waxa ugu badan ee aan arkaa waxa weeyaan waa aroosyo ka dhacaya maalin kasta waa laysa aroosa habeen kasta hoteelkii saddex aroos baa laga yaabaa inay ka dhacaan ma leedahay awood aad marka hore isku suuq geyso oo aad aroos walba adiga jeebkaaga aad waxa weeyaan intaad ugu deeqdo carruuskii carruusada hal ubaxo isku doonsiiyaan si maalinta dambe carruusada walbaba aanay arooskoodu dhicin ilaa ay tiraahdo waxa weeyaan ubixii udug ilaa lay keeno carooskaygu dhici maayo taas awood ma u leedahay mana ku qorshaysan tahay insha allah qofka markuu entrepreneur yahay waxa wax ugu horeerto waxa inuu risk taker u ahaado waay ana taas sidaas la mid ah ma ogeyn yani waxaan ka soo baxay dadkii inuu wax fahmayaan wax cusubna maxaa la dhahaa yani ma ogid waxa sidee noqonayaan ana maxaa la risk taker aan noqday waa u bareere ina oo aan furo tan kalena ah investment share ma furaysa warajeena sanadada soo socda insha Allah udug inay noqoto wax la wada leeyahay shacabka leeyahay sida hormuud oo kale inay noqoto oo qof walba sharkiis u soo doonto insha Allah warajeenayna abaayo fikradan waxa waye horta waqti dheer ah sida hadda idin sheegay oo ilaa 2018 kii soo socotay markaasna oo qoritaankii aad bilaabayay yani waxa la kaashanayay qof walba islayahay uu ku caawin karaa oo markii intii aad quraay oo soo waday anigana dhankayga waa ka dadaalayay oo maxaa la koorsooyin badan oo jaamacadda banaanka waa qaadanayay oo soo dadaalayay oo u safray tareen soo qaatay maxaa waxa isdhihi karaa anoo dadaalayay iyo maxaa la dhahaa asxaab dadka qof markuu asxaab leeyahayna waxa waaye horumarkiis inuu gaaro way dhowdahay asxaabteedana qofkan uu ku caawin karaa islayna waa la kaashanayay mid kalena waxay tahay anig udug waxaa ku furay loan aan bangi ka qaatay taasay tiina waxaa isleeyahay energy aa ku socotid maanta oo maxaa la ku dhaqaaqaysid inay deyntaas tahay marka waxaa leeyahay dhalinyarada hadda bangiyadii dhalinyarada inay caawiso diyaar u yihiin oo bangi walba qorshe wuxuu leeyahay oo dadka investment dhalinyarada uu sameynayo gabadha haday tahayna ma ku sii jirtaa gabadha hadda si gaar ah loo fiiriyaa marka waxaa leeyahay easy way dhiirgelintana waxa waa dadaal marka dadaashid oo qofka markuu soconayo wuu helaa qof caabiyo aad ayaa umahadsantahay aad ayaa umahadsantahay aroos manka hadda qaar way naga qaataa inkasta oo maxaa la dhahaa oo waxaan stage by stage ee tahay waa ku sii dadaalaynaa tan fariigana waxaa qofkii u garanno ama noo imaad waa siinaynaa insha allah Zahra Aweis aad ugu mahadsantahay waqtigeeda ka soo qaybgalka madasha startup grind Muqdisho oo madal billa ah oo ay ku kala faa'iideystaan ganacsatada yaryar iyo entrepreneurs-ka ee dadka raba inay ganacsi galaan halku dhiga startup grind waa educate connect and inspire in ganacsiga loo sameeyo connection mid local ah iyo mid dibadda ah startup grind waxa ku xiran ganacsato joogta 600 oo magaalo oo kamid ah adduunyada 125 dowladood oo adduunyada ka tirsan waxa xiriirkooda aad heli kartaa marka aad startup grind member aad ka noqotid 125 dowladood ganacsato iyo entrepreneurs jooga hal abuurkooda ganacsi products ay gadaan iyo service kooda in aad dhaafsataan waxa kale oo aan sameynaa programmeedena kamid ah programmeeda noocaan ah oo Fireside ka ah tababaro iyo waxa kamid ah programyo oo lagu maalgelinayo oo lagu raadinayo entrepreneurs ka dad maal gashado waxa hadda qorsheynaynaa in dad investors ah keenno kadibna aan keenno dad hal abuur ganacsi leh si lagu maalgeliyo markaas qofka hal abuurka ganacsi keenana sharekiisu qaadana qofka investor ka ana sharekiisu qaadan doona programkaas waxa rajaynaynaa in aan qabano labada bil ee ka dhiban sanadkan insha Allah ta'ala waxa kale oo jira doona end year party oo aan qabaneyno hadduu Ilaahay raado December insha Allah ta'ala startup grind members keda committee-hiin wax maanta ka dambeeyo waxa idin ku dhiirigelinaynaa in aad iska register gareysaan startup grind Muqdisho page keda si aan member aan u noqoto email-kaaga magacaaga gelinaysa kaliya mar walba waxa ku soo dhacayo benefits ka waxa jira
shirkado waaweyn oo ay ka mid tahay Google iyo Microsoft oo aan la nahay partners serviceyada ay bixiyaan qarkood waxa ku heli kartaa marka aan member aan noqoto free ku heli kartaa ama on discount marka waxa ka faa'iideystaa inaad is register gareyso oo aan member aan ka noqoto startup grind madashayni maanta waxa ku eegtahay intaas Zahra aad ugu mahadsantahay ka soo qaybgalka programkaas waxa idin ka rajaynaynaa in dhamaantiin aan noqotiin customeriska UDUG Flowers insha Allah ta'ala waxa ku soo gabagabeynaynaa waxa ku soo gabagabeyn doonaa now startup grind marka faa'iidooyinka ay leedahay waxay kala leedahay haduu idinku jiro qof entrepreneur ah oo ganacsi halabuur ganacsi kula oo qayb galo oo loogu faa'iideysto fikirka ganacsiga laakiin dadka Soomaaliyeed in la baray u baahan yihiin in muhiimad ay leedahay inaad heshid fikir ganacsi hadda maanta waxa helnay fikradii ka dambeysay UDUG Flowers oo ay tahay in la helo wax aad ku dhiirigelinaa in aad ka soo qayb gashaan madalada noocaan ah oo aad ku dadaashaan marka aan ka faa'iideysataan oo hal abuurada aad ka heshaan maalgelinteedu waa helaysaan insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa November inaan helno ilaa 5-10 investor oo qof walba maalgelin uu wado maalgelin doonana dad hal